السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلهم وعنا ونكسن داوديان ملولي بعد جوكتانا كسود وذا هالكني وأتكلم سعوتان ورنكي ودم بي دجالة كسعود وقوي إثيوبيا يجودهم بعرفك قضبضة أي نكسو قاضني دونه ديردني نكسار دونه وحكمي ده حالبي ودم بي دجالة كسعودية وقوي إثيوبيا sidoo kale waxay eegi doonaa dagaalada iyaguna ka aloolsan dhankaas iyo deegaanka canfarta banaabax lagu soo horjeedo faari TPLF iyo sidoo kale lagu taageerayo Abiy Ahmed erigi ka soo yeeray in hubka ay wada qaataan dhammaan shacabka Itoobiya ayaa banaabaxyadani waxay ka bilowdeen gobolka Oromia sidoo kale wasaaradda difaaca Itoobiya ayaa waxa la sheegayaa in guud ahaanba ay u yeertay cid waliba ka tirsanaan jirtay ciidanka militariga Itoobiya kuwaasoo ay ugu baaqday in ay ka soo qayb galaan kana soo taan goobaha ay joogaan si ay u difaacaan wadankooda sidoo kalena khibradooda iyo xoogooda ay ugu bixiyaan sida ay uga difaaci lahaayeen maleeshiyaadkan ku soo duulaya ayay yiraahdeen wadanka Itoobiya sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaalo aad u xooggan oo 24 saacadood la soo dhaafay ka dhacay deegaanka canfarta sidoo kalena ciidamada militariga Itoobiya oo iyaguna ka dagaalamaya jiida hore afka dagaalada ay ka socdaan deegaanka canfarta kuwaasoo difaacaya wadada isku xirta tareenka qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahin doonaa saaxiibayaal ku soo dhawaada channelka oo subscribe noo saar like noo saar asxaabtaadana la sii wadaag haddii aynu ku bilowno dhankaas iyo waqooyiga Itoobiya dagaalada ka soconaya waxa la soo sheegay in 24 saacadoodkii u dambeeyay aysan ka soconin dagaalo magaalada Dhisay iyo sidoo kale Kombolja oo ay horay u qabsadeen xooga TPLF halkaasina waxa la soo sheegay in wax dagaalo ay halkaasi ay ka socon balse dagaalada ugu xoogan ayaa waxay ka socdaan deegaanka Axmaaradu iyo sidoo kale qaybo kamid ah ee deegaanka Oromada waxaana la soo sheegay magaalada Milta iyo magaalooyin kale deegaano hoos yimaado kuwaasi in ay dagaalo xoogan ku dhaxmarayaan ciidamada militariga Itoobiya iyo kooxaha TPLF halkaasina waxa la soo sheegay in dagaaladii ugu xoogana ay dabcan ay ku dhaxmareen labadani dhinac ay halkaasi ku wada dagaalamaya balse dagaaladu waxay ka socdaan duuleedka magaalooyinka Dhisay iyo sidoo kale Kombolja waxa la soo sheegay eray ka soo baxay dhankaas iyo Katajurida afhayeenka TPLF kaasoo looga been abuuray in uu eraygaas qoray waxa ay dadka qaar ay baafinayeen ana warbaahinada qaar ay qorayeen in ay Dhisay iyo sidoo kale Kombolja ay gabi ahaanba laga xoreeyay kooxaha TPLF balse warkaasi ayaa waxa uu noqday war been abuura kaasoo mid la doonayay in dadka shacabka ama dawladda dhexe Itoobiya ay ku hawaal mariso kooxaha TPLF iyo sidoo kalena shacabka halkaasi ku dhaqan dagaal xoogan ayaa dabcan ka soconaya dawladka magaalooyinkaasi walow la soo sheegayo kooxahani iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya maadaama labada dhinacba ay sheeganayaan guulo balse dagaalada halkaasi ka socda ayaa dagaalo aan kala joogsi lahayn dhanka kalena Dhisay iyo Kombolja iyaguna waxa la soo sheegaya in ay yihiin magaalooyinka oo degan balse gacantu ay ugu jiraan kooxahani TPLF haddii aynu u laabno dhankaas iyo deegaanka canfarta waxa la soo sheegay in magaalooyin ay deegaano hor leh ay TPLF qabsadeen sidoo kalena waxa la soo sheegay in kooxaha TPLF iyo ciidamada militariga Itoobiya ay dagaalo xoogan oo halkaasi ku dhaxmaray waxa la soo sheegay in TPLF ay ku dhowdahay in ay gabi ahaanba la wareegto wadada tareenka ee isku xirta Djibouti iyo Itoobiya taasoo ay ciidamada militariga Itoobiya badankooda halkaasi difeysyo aad u weyn ay ka qodqoteen si ay u difaacaan wadadaasi isku xirto maadaama ay tahay wadadaasi wada istiraatiiji ah oo ay dadku inta badan isticmaalaan waxaana la soo sheegayaa difeeysadii ugu badnaa ama ciidamadii ugu tira badnaa in ay halkaasi fadhiyaan walow dagaaladu ay halkaasi iyaguna ka socdaan balse waxa la soo sheegayaa in TPLF ay wali dagaal ay kula jiraan ciidamada TPLF ee ciidamada militariga Itoobiya niraahde sidoo kalena ay halkaasi dagaalo aad u xoogan ay ka bilowdeen maleeshiyaadka canfarta iyo sidoo kale TPLF qaarkood oo isbahaystay ayaa halkaasi ka wada dagaalamaya halka dhinaca kalena ciidamada militariga ee dawladda dhexe ay iyaguna dagaalo xoogan ay ku qaadayaan dhanka weerarada ay iyaguna uga hormarayaan kooxaha TPLF halkaasi deegaanka canfarta iyo sidoo kale wadooyinkaasi iyo deegaanada ku agdhow dagaalo aad u xoogan ayaa dabcan ka soconaya ilaa maalinimadii shalay ahayd ilaa 24 saacadood ku dambeeyana halkaasi dagaalada ugu xooganaa sida la soo sheegayo ay ka soconayaan dagaalo xoogan ayaa dhinacyada dabcan Itoobiya ka wada socdo dhanka kale waxa la soo sheegayaa in kooxahani jabhada xoreynta Oromia in ay iyaguna ay dabcan ka dagaalamayaan dawladka magaalooyinka aan iraahday deegaanka canfarta iyo sidoo kalena dawladka magaalada Addis Ababa ay halkaasina dagaalo iyaguna ay kula galayaan ciidamada militariga Itoobiya oo halkaas qaarkood iyaguna dagaalo xoogan kula jira kooxahani
dagaalo guud ayaa Ethiopia ka wada soconaya balse waxaa la sugayaa in arrimihii u dambeeyay ee ahaa in miiska wada xaajoodka ay yimaadaan maanta oo ahayd maalin jimcaha waxa iyaduna ka hadlay arrintaasi xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ee John Pingin ayaa isaguna mar uu ka hadlayay arrintaasi waxa uu sheegay in gebi ahaanba dagaaladani la soo afjiray sidoo kalena waxa uu ku baaqay in miiska wada xaajoodka ay yimaadaan dhinacyadana ku wada dagaalamaya waddanka Ethiopia si degdeg ahna loo xaliyo ama dagaaladani ama xabad joojin la sameeyo ayuu ninkaasi dabcan uu ka hadlayay arrinta Ethiopia isaguna sidoo kale qaramada midoobay iyo sidoo kale Mareykanka iyo dalalka caalamka ayaa waxay ku baaqayeen in gebi ahaanba la soo afjiro dagaalada ka socda waddanka Ethiopia sidoo kalena miiska wada xaajoodka yimaadaan dhinacyadana ku wada dagaalamaya waddanka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa la sugayay in shirar uu la qaato madaxda kala duwan ee haatanba ku sugan magaalada Addis Ababa oo shalayto ilaa iyo maalinimada u dambeysay ay ku soo qulqulayeen magaalada Addis Ababa kaasoo looga hadli doono shirkaasi in gebi ahaanba Ethiopia ay ka dhici doonto xabad joojin sidoo kalena kooxaha TPLF iyo kooxaha kale ee iyaguba ka soo horjeeda xukuumadda Abiy Ahmed in miiska wada xaajoodka ay soo wada fadhiisan doonaan bilaa shuruud iyadoona wax shuruud ah loo xiri doonin miiska wada xaajoodka dabcan khubaro kala duwan ayaa arrimaha siyaasadda waddanka Ethiopia falanqeynaya walow la sheegayo in TPLF ay u sii jihaysan tahay dhankaas iyo magaalada Addis Ababa ay haatanba ay diyaar u ahayn in ay wax wada xaajood ay la sameeyaan Abiy Ahmed iyo xulafadiisa dabcan dagaaladaasi iyo wixii ka soo kordho iyo xaaladihii u dambeeyay waddanka Ethiopia halkan ayaad kala socon doontaan intaan wararkan war lamid ah aan ku kulmi doono waxaan idin leenahay saaxiibayaal wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh